kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan kulan soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono sida looga soo dhaweeyay dalkani Sweden ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda badbaado qaran ee Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Stockholm ee caasimadda waddankani Sweden. barnaamijkan si toos ah waxa uu idinkaga imanayaa stuudiyaha Somali Channel magaalada Linköping ee dalkani Sweden. anigoo bulqaasa ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona. iminkana aynu guda galno sida diiran loo soo dhaweeyay isla markaasina xafladda sida heerka sare loo soo agaasimay loogu sameeyay ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda badbaado qaran ee Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. iminkana waxaad ku soo dhawaataan qaabkii ay u dhacday xafladda. gabaygan ducada ah ee abwaanada Muna Axmed Cabdalla Diyaano iyo kuwa kalaba waxa ay qayb ka ahaayeen xafladan lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee xukuumadda badbaado qaran Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo gaaray magaalada Stockholm ee xarunta dalkani Sweden. munaasabad ballaaran oo soo dhaweynaya ayaa qurba joogta Soomaaliyeed ee dalkani Sweden ugu sameeyeen Dr. Cabdiweli howlka weyn ee masraxa tiyaatarka Vällingby ee magaalada Stockholm. furitaankii xafladani ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Axmed Xasan Budul oo halkaasi ka soo jeediyay. ummaddeenu maanta waxay u baahan tahay midnimo u baahan tahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala diintiisa midnimo u waamray wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'buduhu Ilaahay subhanahu wa ta'ala. ummaddeenu waa taasi waa hal mid ah anuguna Ilaahay kaliya oo kulligeen idinkaan Ilaahay diinay caabudo Ilaahay subhanahu wa ta'ala leeyahay. ummadda midnimadeedu waa muqaddas qof waliba inaga laga mid ah hadduu mas'uul yahay hadduu ahayn intaba waxa muhiim ah ummadda midnimadeeda laga shaqeeyo. waxa uu dalkii maraya Soomaaliya loo jiray marxalad aad xasaas ah oo ay waajib tahay qof kasta oo inaga mid ah inuu qaato mas'uuliyadda Ilaahay subhanahu wa ta'ala korkiisa u saaray. inuu qof waliba ka shaqeeyo ummadda wixii isu keenaya. inuu qof waliba ka shaqeeyo ummadda wixii midaynaya. inuu qof waliba ka shaqeeyo ummadda dawladnimadeedii iyo sharafteedii cizigeedii baabaaday qaabka u soo noqon lahayd inuu ka shaqeeyo. waxaa kaloo walaalayaal rabaa inaan fiyo laba arrimood oo gaagaaban halkayga kaga baxo. arrinta koowaad waxa weeye qof kasta oo mas'uuliyad qabta laba mid buu noqonayaa. qof Ilaahay subhanahu wa ta'ala mas'uuliyadda ku xirto ummadda taariikh iyo raad iyo waxtar uga taga. qofkaasi waxa lagu xusuusanayaa inta uu meeshaas joogo ajriga xasanaad fara badan iska leeyahay. ummadda marka uu ka tagay ee uu mas'uuliyadda ka tagana waxa uu lahaanayaa ajir iyo khayr fara badan oo si soconaya. bal wadadaas u jireeyay wanaagsan inta ummaddu ay marayso dhan waxa uu lahaanayaa khayrkeeda. haddii uu ruux mas'uuliyadda intuu hayo uu ku gaboto xaqeediina uu gudbin waayo ummadana wada aan saxayn haddii uu jeexana waxa uu noqonayaa inta uu joogana dambigaas saaraanaya inta uu ka maqan yahayna ummaddu waxay noqonaysaa qof ayna caladooyinka ku dhacda uu noqonayaa. waxaan u malaynayaa labadaas wada ayaa kala hor yaala. qof kasta oo mas'uuliyad qabta inuu noqdo ruux ducaysan والدنيا آخر وقوة مسؤولية لله سبحانه وتعالى سير وجودها هي إنه نقول روح
مسؤولية داسي لبعضها الدنيا خراب عندما سقطوا تعصوا كلا نغنيا وحرم علينا يا مدلي ونهانتي ولكن مسؤولية دهي وحبضا وولايا وما أنت إن حق دولة دماغ ورقاقا ونهانتي يضع أنا وجهي سكان مالين أيام حوحا يمضوا أيوب تخليني وحالوبها هي هو أمرك ولايا روح الدولية وحالوبها هي إني كل الكلمة وهي روح كل ترى إننا روح جاملين الكلمة ورمضة وحنا يفعل معي مسؤول بوطاي ومضى بعد ذلك الدار ونهانتي دورك أي مضوا لنا كاسويا هذه مرة كان لوايا وقف إسقى وخلدنا إنه صعب وقرعنا أما روح إسقى ووضع صحيا أي متاجرة كيسي قرب كيسي لسين وايا وحا إمنا يا وحا الصحيح أرد الله بعد مهم كان بين قصور الجميع كلمة دينا مالتا وحكت شراء سوماليا وحيابها وخطورة بدلنا وحكمنا أرنتها قصة بسن فهك خلدن الدينية الصومالية مانتيانا أرنتها سوى أرن هنهانتي أن لقاها مسكرين وأرن أي تحي ضدك علماء أمير إتشوغان يمناسبة والقول سوي ما دوين لقاها روح مسلمة وإله سبحانه وتعالى وبوري وأشهادنا يوم صلاة ربتكنا يوم مساجد الإيمانية وإله سبحانه وتعالى قوصني قفكي انتو قعنتي سولي ما ددي لقوين هذا جنة قدوان يايو ورجهنم الوقل يا جنة المضوط روح مسلم روحي قعنتي سكدي له جهنم تكون قليسان قفكي هوشا كدن بيه يسو كراشق يولون واتكون رغوانيسان ومدى مسلمين تعقفنا الدين تكما ساركا ضدك صوماليات ومجتمع مسلمة روح مسلم كارا روح ونأكسن وإسلام لماذا بغلت وبغلقوت توصلنا ونغنكرا روح عاصيانا ونغنكرا لكن حرارة إسلام يقود عندنا لك مصاركا والمسألة خطورة فرحة بدن له روح ضدك يبرشدي يوضك يأمضي انت لأكي انتي الله وضا قاليو أما قيب مهم وكمد الله قاليو ده مساجدة البديهة العلماء يوضك المسؤولين تجعدوا يبلغوا الله ينهي أرنتها سنوية وأرن خطورة بدن له وأرن هذه أن لمانتين أينا كورتجين وخلق أيلاها هي بربرك أيلاها أينا لمانتين ميول بكيها وأرن خطورة فربطان سكلا دولنا ما يمنون عقلي النوع عاصة واحد دولة وقولي هنا مجرور وحرمر وقولي هنا مجرور ومضي هنا وحنقطوه وقولي هنا مجرور ذلك الدين تودينا فساد بالغو سمينا يا أزمير دينا بابا يخرب بالغو سمينا يا وعينهم بعنا أي مركين أينو أي أرنتا يدانا إنه كبر رسولنا أمانتنا إلى سكاشنا إنه خير كمرور بعينه قعنهم نهي وحشرك الليلة إنه ندينه ومضى من نمضي يوضع صعد قيادنا إنه تاغيرنا وحي ومضى لما تنكي السنة إنه تكتي الله عليه بقرية وقبيل قوه الرأيان أمانتنا إنه قعنتك الله بنا جزاكم الله خير والسلام عليكم sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Cabdirasaaq Sheekh Axmed oo ku hadlayay magaca odayaasha kulankani ka soo qayb galay waxaan si kaliya laba oo wadnaha mugiisa oo Soomaalinimo ah oo Islaamnimo ah oo walaalnimo ah oo reer Stockholm ku soo dhaweynaya magaciina halkan waxa la yiraahdaa loona oo ka sheegaysada magaciina sharafta leh oo Soomaaliyeed inaan ku soo dhaweeyo iyo ogolaada kuna bogaadiyo Professor Abdiweli Maxamed Ali Gaas oo ahaa shaqooyinka waxaa jira qaaran gaboobin qofku hadduu ritaay noqdo iyo haddii uu shaqada asagu iskiis uga tago dhowr jago oo aan gaboobin baa jirta generaalka ka mid ah safiirka ka mid ah foreign presidenta ka mid ah ama madaxweynaha prime ministerka ka mid ah haddii hadda aan iraaho prime ministerka waxaa dhici karta in loo qaatay inaan hadda la raadinayo prime ministerka haddaa tahay maca macluum waa ahaan jiray magaciina ayaa mar labaad kusoo dhaweynaya waxaa leeyahay kusoo dhawow markii koowaad maaha oo aan kusoo dhaweyno dadkan Soomaaliyeed oo reer Stockholm taqdiir iyo ixtiraam ay ku hayaan
waxaynu ognahay ninka mas-uulka kelmadihii cajiibka ahaa oo runta ahaa oo sheekh axmed budur halka uu ka jeejiyey ayaa qoran kara way ku dhan tahay xikmadu qofka mas-uulka ah kursigiisa uu ku fadhiisanayo mujtamaca meeshuu ku dhigto meeshuu ka dhigto buu ku fadhiisanayo ninkii qoys haysaad kursigiisa dhigta halkaasuu ku fadhiisa jaga kasta ahayo ninkii bulshada dhexdeeda dhigtana oo isku masaafo u jira isku masaafo dadkiisa ama gobol ha ka yimaado ama degmo ha ka yimaado ama asagoo degmadiisa ha ka yimaado isku masaafo qofka u jira ama ka dhigta dadkiisu uu u jiro kursigiisa halkaa dhigta taariikhda ayuu ku dharaysan yahay dhabar buu ku qabaa taariikhda hadduu nool yahay intaduu dhintaba waxaa lagama jeedaa professor cabdiweli aniga oo inkay kanu sheegaya aan qabana dad badan oo Soomaaliyihi inay iloob yihiin oo markaati ka yihiin lixdii bilood oo Soomaaliya uu ka ahaa prime ministerka ama sanadkii uu prime ministerka ka ahaa Soomaaliya haddii la isku daro 20 sano intii dowladda ama maamul la dhashay arrin ay u furooday goob ay laga waayeen sababtu waxay rabtaa noqoto ayuu dhigay waxaa ka garanaysaa maanta waxaynu arkaynaa dalkii Soomaaliyeed dowlad xukuumad laga aqoonsan yahay caalamka amaanta ka jirta iskaba ay maantaas haddaynu dib ugu noqono wixii loo yidhi geedi socodka nabadda ama khariidatu tariiq ama roadmap garowa 1 iyo garowa 2 kursiwishii dalka loo sameeyey ansixintiisii inta caqabad ka dhacday hawshaas inay suuragelin ama gacan shisheeyaha ku jirto ama ku saladay oo dalkeena loogu dawgalay ha ka dambeeyeen ama ashxaas gaar ah oo ayagu maslaxadooda ka arka in dhibka hadda jira uu taagnaado ha ka dambeeyeen waxaa suurageliyey asaga iyo tiimkii uu madaxda ka ahaa si geesinimo leh oo aan ariifu iloobi karin ayay arrintaa ugu keliyeen ilaahayna la garab qabtay abuukar yuusuf warsame oo ka mid ahaa aqoon-yahankii xafladda ka soo qayb galay ayaa isna halkaasi ka hadlay salaamantay dhammaantiin runtii xoogaa waa argagaxsanahay meesha nabalkeeda iyo meesha madaxda gadaasha aan soo maray wax adar badan kumaan soo tirigelin aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweynta mudane doctor cabdiweli aan ka soo qayb galo waxaan filayaa dad badan baa iga aqoon badan dad badan baa iga xikmad badan weliba meel xun hadda waa lagu aadeeyo sheekh budur iyo cabdisaaq baa hadalka intii macaanidii marka hadda waxaan idhaahdo in la yidhahdo ninkan buuqbaas wuxuu ku hadlaya maxay yihiin cilmina ma hayo hadal fiicanna ma hayo la yidhahdo laakiin mid baa jirto mid baa markii laysoo martay qaado la yidhi niyow imaw maanta ayaa maxaa yidhi oo hadal yidhi cawad meesha ka sheeg ayaa xoogaa cudurdaar weliba ay ku jirto tabasho waa kaftan iyo run loo qaadaya waxaa yidhi cabdiweli run wadalkiigu ahaa shahaadadu tibi lamida soo raadsada waa soo qaatay wasaaraddeed oo uu wasiirka ka noqday qorsheynta qaranka oo ka soo shaqeeyey markuu prime ministerka ahaana uu soo dhaweeyey waxaana ku waayay hadda maxaan ka doonaya meesha maxaan sheegayaa ninkii saaxiibka intaas iga maalin wuxuu yidhi war wax ku weyn baa soo socdeen soo kac galabdheer baa maxaa kuma jiray iyo waxaa arrimo galay marka cabdiweli markaan waxaan filaya kolay inuu silmaami doono insha allah markaan ka fakrintaan kaga soo tago runtii cabdiweli intuu qiimihiisu leeyahay iyo wanaaggiisa iyo waxqabadkiisa cabdisaaq iyo sheekh abdul ayaa sheegay
oo siiba midda ah dabaladayga u dhawaradayay hawshaa le markaas muddadii gaabnayd oo maanta aan qabo inaan ku faraxsanahay inaan dowlad iyo maamul leenahay waayo dowladdu marna wasiirka ahaa marna ka ahaa prime ministerka ayaa dhaqaajisay hawshaas waxaan malayaa in badan naga mid waddanka waana weyn sanooyinkii wixii ka horreeyey intiisan maamulkaas nimanka odayaasha oo aqoon-yahanada maamulkaysan qabanin waddanka waxaan leey jiray wiilkii ama daaqada ka baxa ama gabadhii halooda waddankaa loo celiyo waddan macnaha xoogaa rajadiisu ay sii ladatu ahaa hadda ilaahay wuxuu qadaray maanta in waddanka leeyahay halato oo la isku dhiirigelinayo waana dadaalkii iyo dhawaradayga ay sameeyeen cabdiweli intuu wasiirka ahaa iyo intuu hal mid oo odayaashu aan filayo inay reebo cabdisaaq ii reebay oo hadalka oo ammaanaha uu mudan yahay cabdisaaq ninkale cabdiweli doctor cabdiweli waa arrinka ah dhaqan waxaan leenahay qofku markuu meesha ka tago inuu dhagax ka daba tuuro oo wixii macnaha meesha socday hawsha socoto ama inuu taaka u dhigaan wax xumeeyo ilaa iyo iminka intaan hadalka kulaan ka maqlay ama dhegaystay media ka dhegaystay ama telefishinada idaacadaha iyo waraysyada u dhiibaayay cabdiweli constructive criticism wax la yidhaahdo daliil wax toosina waana in wax dumiso maahane hadal daliiluba ama dowladdii uu wax ka soo dhisay ku aadan weli kamaana maqal waana ammaanta uu mudan yahay waxaan rajeynayaa in dhaqankaas aan qaadano oo aana noqon kartideedyadiis dib u cunaa mar walba markuu qofku meesha ka tago uu yidhaahdo dee macnaha wixii anigu aan ku ahawn baa meesha ka socday oo markaan meesha ka tegay iyo macnaha inay tahay meel lagu kala tegay ama hataa haddii wax qarsoodiya ma aha prime minister buu ahaa madaxweynuhu u tartamay waa lagaga guulaystay dad badan waxay filaayeen inuu tacaroodo hadal iyo wax ka daba tuuro ma uusan maxaan ku rahdaa umuusan isagana isuma quurin ummaddana uma quurin wuxuu go'aansaday inuu wax toosiya oo maxaan ku rahdaa wax dhisa uu sheego waxaana filayaa intaas in lagu ammaano inta ka dambaysana ay ku daydaan ilaahay waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa maadaama aqoon-yahan meesha aan ku imid cabdiwelina aqoon-yahan iga horreeyay garab aqoon badan uu ahaa doorka aqoon-yahanka inaan la hilmaamin in maxaan ku rahdaa aqoon-yahanka baryahan waxaan ku maxaan ku rahdaa xantaa PhD waa istaa waana qabiilist PhD baa tahay waxaas u qaada laakiin waxaan rajeynayaa roob modelka cabdiweli iyo rag lamid ah inay magaca kor u qaadi doonaan insha allah annaguna aan taladaas aan daba dhigi doono waa mahadsan yahay aqoon-yahan abuukar yuusuf warsame haddana waxaan kusoo dhaweynayaa rugcadda aqoon-yahan ah Dr. Khaliil Bilal Maxamuud oo insha allah بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين وسائر النبيين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو برئيسا سولو وينيا سيدي هلا برشيدي ex prime minister عبدالولي iyo ay waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha fadhiya podiumka iyo intiina halkan isugu timi oo soo sharfay imaatinka cabdiweli labana runtii inay ka faa'iidaystaan ama muxuu ahay ka shinsadaan waxaa Soomaaliya ka socda iyo muxuu ahay Soomaaliya meesha marayso waxaan filayaa caawo kale waa habeen gaara maxaa yeelay waa habeen kulligeen aynu isugu nimin in aynu ka hadalno Soomaaliya aynu arrimaha Soomaaliya isweydiino marka dad walba jooga oo halkan isugu yimid oo muxuu ahay doonaya inay bal shinsadaan arkaan dareemaan ka muxuu dhageystaan dalkoodu muxuu ahay wadadii uu soo maray iyo meesha uu muxuu ahay u jeedsan yahay
Soomaaliya futbolkeedii dad jilacna تكون سجال مقولة سجاشكي وحكي دبيي مدح بدن أما أقويها بدن أما أولياء بدن أما معاي شعب بدن أيام كنت يعني إن ذلك كبره بالبركة أو ومعاي تب وصل نقطة ودلا معاي كشلان دولها دون ودلا بالبركة معاي ذلك أدون قدر ودلاس أما الدجال حال وجهي نوعي ما هو يعني كقصور كلية قيبتي عبد الولي مهكري وحن ويان أرجعنا حسنا إن نوعي أقوياء بدن مدح بدن قديان بدن وصومالي صور كلام وقالوا مع سوداء إن نوعي سلان اللي حشرة دور على صومالي نوعي وتدي بربك صدق قيود بأوينا رود ماركي أي صوبي أما مهايدان تندوش كنتي صدق هذا الروح هيكون سجال كون ساسي لولا كون وهذا لا بسيط وقتهين شركة جيبوتي وها إن سوماليا روسميو مهاي national government دولة مهاي غير روسميو وحن دولة بالحوينة وحن دولة كاملة وهذا لأنه يا شخص دجال بيسميين لكن مهاي ودني عن كوي عني وقصد مكروي لو كوني أفتي أي هاي لوال أما مهاي دال لوال ولا اسمه سوماليا وأهم إلى وصل يبقى مهاي دال قصد ولو بقى على سومالي transitional federal government ما تقولوا هاي مهاي سومالي national government بس عاوي يبقى transitional government يا مهاي لسميه دبنا مهاي دنيا كده عيوان وقت ساعتان دنيا مهاي يعني different مهاي prime ministers يا سومري لبنا قيمود وحي ولاجين transition ومعنيها إسرائيل مهاي دولة كاملة إلى حين دولة بحيرة إلى حين وحي كل الدول الإنجليزية وحي من وحي مهاي national government من وحي federal government وحصول قري إيه وضع كان موسم اليوم لا أبدا ما عمره قاب فدرالي لكن لوضع وحي مهاي كسعودية ودليل هاي تأسيسك الدول ودي لي سوماليا أما يدي ولين ديار منهم إذا كاسو لوضع مهاي قناة بوحدة دولنا بوحدة له ومهاي الدول كلا صفتا الدول كما صفنا إنه وحوي مدانتي مهاي الدولة الحرة وحا مهاي بكا كحيجي runtii oo muhaay isbedelka kuwa sameeyay waxa ahayd dawladii ahayd muhaay transition government oo muhaay markii u dambeysay saadkii iyo la dawladooda u dambeeyay muhaay Abdulwali ka planishka dagaalka isaga iyo muhaay Sheikh Ahmed oo markaa madaxweynaha iyo dad badan oo kale oo magaceeda ku xusay ayaa si wada jir ah أولاً وصلوا هالجميع إن لوصلوا وعي باللبع الصومالي وضدي مهاي توصلي أو قرن ملاهي وحعولي نصيب يش ودو كخيب ودو كهالجميع إن ونقضوا كتب النقضوا وجاميو نردي مهاي صومالي كسروا وعي سي مهاي لح كيف مهاي لبعض كسروا وكسروا وعي سه iyadoo xafladan dadkii ka hadlayay aad u fara badnaayeen ayaa waxaa sidoo kale dadkii hadallada kooban halkaasi ka soo jeediyay kamid ahaa injineer maxamed cali mire sahra barkhadle caasho timijire maxamed sheekh daahir caasho wagad iyo axmed saakin oo dhammaantood hadalladooda laga dheehan karay sida wanaagsan ee farxaddu ay ku jirto ay u soo dhaweynayaan ra'iisul wasaarihii hore Dr. Cabdiwali Gaas waxaan u rajaynaynaa runtii guul maaragtay siyaasadda maaragtay xaasilada sida madaxweynenimo hadday noqoto waxaan anigu kolley ka mid ahay dadka aad iyo aad kuu taageeraya runtii intii aad runtii aad ku jirtay siyaasaddana runtii aad iyo aad baan kuula socday sharaf bay ii tahay inaad maanta ummad badan oo Soomaalida dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed aad rol model aad u noqotid
intaas waa inta dowladeennana runtii waxaan rajaynayaa in maadaama loo sii gogol xaaray oo aynu haweennahay in runtii ilaahay ku guuleeyo madaxweynaha iyo tiimkiisaba oo ay iska ilaaliyaan isqabqabsiga runtii wixii hore isqabqabsiga keenay oo kale hadda waa yaro maqmaqlaynaa iyadoo kaftana haddaan ku darsado dhaqankeenu runtii wuxuu ku baysgaraysan yahay miyiga sheekooyinkii miyiga waxaa la yidhi abdhuur raalliha iga ahaadeen nin baa wuxuu qabay haweeney buu qabay marka haweenadaas marka berigooda dheri baa lagu kari jiray cuntada hilibka lagu kari jiray wax cadday la sii bixi jirtay abdhuur raalliha iga ahaadeen marka wiil yarna way lahaayeen wiil yaroo adigu ilaa shijira meelaha adigu berigii dambe ninkii gabadhii waa furay muddo yar kabacdi gabadh kala guursaday markaasuu gabadha iska inosanta hortii iyadoo aan iska dee maalintii show maalintii ku xigtay hilibkii oo ay karinaysay istiri bal hadda cadka inuu bisil yahay muddada ku eg way soo cadkii bay ku eg yarkii ag taagan baa wuxuu walla wixii hooyadii lagu furay baa muuqda marka waxaan u malaynayaa xasan iyo madaxweynaha iyo tiimkiisa waxaan leenahay waxyaalo yaro maqmaqlaynaa runtii beryahan laakiin ha iska ilaashan arrintaas keeni doonta inay nagu rito taariikhdii maaragtay ay ku wardoonayno waxaan rabaa inaan dhaho cabdiweli ahaantii ammaan uma baahna dad badanaa runtii wuxuu qabtay kasoo sheekeeyey laakiin waxaan wada ognahay shaqo badan inuu Soomaaliya ka qabtay taasna waxaan dhihi karnaa maanta dowladda uu xasan sheekh madaxweynaha u yahay hadduusan cabdiweli iyo tiimkiisii iyo sheekh shariif ahaan lahayn kama ay jirteen dowlad maanta waa runtii wax lagu farxo waa fahmi kartiin dhowr ilaa 10 sano dowladda Soomaaliyeed aan jirin dagaal sokeeye oo xun oo Soomaaliya soo maray wadan baaba'san tiimkii cabdiweli uu la shaqeynayay waxay ahayd tiim iswada haysta taasna waa ku mahadsan tahay waxaana la dhihi karaa inaad ahayd hoggaan wanaagsan run ahaantii waxaan kaloo rabaa inaan dhaho cabdiweli waxaad noo keentay waagii aad dowladda aad haysatay shaqadii wanaagsaneed aad qabatay wajiye cusub oo runtii Soomaalidu ay isdhihi karto dowladii Cabdiqaasim ilaa intii ugu dambeysay waxay ahayd wajiye maalin walba aan aragno wax dhibaato ah ama dad ku soo jiray wax badan aan bedelin ama warlord ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado laakiin maanta waxaad keenteen dad wajiye cusub oo hoob dadkii Soomaaliyeed geliyay iyo farxad marka haddii aan halkaas uga baxo cabdiweli iyo tiimkiisii waxay qabteen waxaan rabaa inaan la dardaarmo cabdiweli dardaarankaygan wuxuu yahay nin kastoo Soomaaliya soo mara dowladeeda xagga intuu istaago dhagax soo duuraa ilaa iyo haddana cabdiweli kamaan arkin run ahaantii waan ku ammaanayaa waxaan rabaa inaan dhaho cabdiweli matihid sida halkan laga sheegay run ahaantii matihid oo laguma tilmaamayo gobol laakiin waxaad ahayd Prime Minister Soomaaliya oo dhan mas'uulka ahaa anigoo ku hadlaaya gabdhaha Soomaaliyeed ururka xawtaanka magacooda waxaan kaa rabnaa in aad noqotid nabadda Soomaaliya meeshii aad keentay in aad ka sii wadido aad ka shaqaysid السلام عليكم ويا ومانتي مرة ماشي سكوتي عزولي مهلوات يمر سدحات يمر أفراد يمر شنات انت بوصول ويا يمر تيضا شريف لك وقيسها كفرة انت runaantii cabdiweli wax badan baa loo soo jeediyay ammaan badan baa meesha laga sheegay khayr badan baa laga sheegay waana badan baa laga sheegay laakiin anigu waxaan tilmaamayaa laba waxyaalood baan tilmaamayaa waxaan tilmaamayaa haddaan Soomaali nahay
goormaan ka tegaynaa inaan maalin walba lookaal ku shaqno oo dadnoo yimaadaan oo aan u mashxarno oo calamo u qaadno dalkayagiina gaajo dadkii ay dhammaysay waa su-aal la isweydiiyo waayo waxa weeye annagu ilaahay wuxuu yacni na saaray in mas-uul buu na saaray ummaddeena soomaaliyeed oo dhibaataysan oo maantay dhib weyn uu hayo oo adduun weynahoo dhan ay ka calaamaysan tahay ayaa mas-uulkeedii uuna saaran yahay soo dhaweyntan caawa loo samaynayo professor cabdiweli ra-iisul wasaarihii dalka ee hore runtii aad buu ugu mudan yahay raggii horena way sheegeen anuguna waxay baan ka taabanayaa xaqiiqdii isbeddelkii ka dhacay dowladdii isagu uu ka ahaa prime ministerka iyo tan hadda haysa anu waxaan qabaa qofka sameeyey cabdiweli inuu ahaa ummadda soomaaliyeed aad bay ula socotay cabdiweli wuxuu sameeyey deganaansho badan taxadar badan runtii wax badan buu isku darsaday aqoontiisii uu lahaa iyo tii dhaqanka dalka iyaduna aqoon kala ah ayuu isku darsaday xaqiiqdii wuxuu u gutaday isbeddel uu dhaco waxaan xusuusnahay cabdiweli runtii waa halkii sano inta jeera la yidhi dib ha loo dhigo doorashada qofkii diidanaa inta badan isagu ahaa oo horaa loo sheegay waxaa la isku dayay xitaa naftiisa in lagu khaarijiyo oo ilaahay uu ka badbaadiyey runtii wax badan oo istaakul ayaa loo dhigay laakiin uu ku guulaystay ammaanta ilaahay baa wax ammaana bini'aadamka ma ammaani karo ammaan aadan lahayn cid kuma siinayso waxaan anigu ku leeyahay professor wuxuu yidhi xarig bay ciyaar ku xirtaan xariga hadba marka kii booda dheer ba hadba kor u xirta xarigii shalay aad weyday ha dhaafin kor u sii soco ilaa aad madaxweyne ka gaarto geesinimadana nin walba hooyaa dhashay habartii meheriyadayna ku dhashay cawasheeda ka soo baxay gabagabadii xafladan ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii badbaado qaran ee Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka soo jeediyay waxaana ra-iisul wasaaruhu oo dadka Soomaaliyeed ee munaasabadaasi ama xafladaasi isaga lagu soo dhaweynay ka soo qayb galay oo si waadax ah ugu kala dhigay nidaamka federaaliga ee Soomaalidu ay inta badan iminka ay ku jahawareersan tahay marka waxa weeye waxaan la sameeyaa vertical separation of powers powerka si vertical waa loo qaybiyaa ay tahay dawladda sare dawladda hoose iyo dawladda dhexe laakiin khalad la fahmay marka qaarkood xataa laga yaabo madaxda waqtigooda in khalad fahmto waxa weeye waxa la qaybsanayaa power kaliya ma responsibility la qaybsanaya مسؤولنا ولا يفسنا هذا هذا دور كمرة ترى دور ده ما نقولنا هلو تو إسبيتال كاجي سكول كاجي محبرة عفاف كاجي كل هذا لا يعمل على تمام لغاية هذا ما لا يعمل واحد شيء دور مركز أنه حد شيء رفيع بقى تبود بجمع أو برنامج صوص ولا وكحل دور مركز على وقت أنا نوهي وحكم هذا واحد هذا هلو تو دورات ده هي الدورات بولات كسو وكبسنا الأول أول تيابا وحنا الدورات ده تيابا عالسة دولة رصاص سلوك إبسامية بترول كلاسو أفقوي يا إسكالم أفقوي يعني والصومالي بعد سلوك إبسامية أفقوي يلا نيسا محل دور كوي يلا نيا محل وقت كوي يلا نيا محل دولة الحسائي يلا نيسا وحالات وهي من هو حوالي فيسكال فيدراليزم واحد ده فيسكال فيدراليزم ومعاي تاي عشان تطلع ولا قاعدة يو تبع اللوكال تبع ستيت تبع فدرال وحاسو كانوا حيالها هوية الربوط برنامج سوسيالي وكفكروا سبحان الله بعد ذلك كلا شفعي لكن حوالي هل عن سمعينه دولة دحى أو سنتراسيا وصاعد وين جدي مركا كان أنت شايفينه إنه هو شغال يتعارض
marka haddii aan marnin soo shaqeynaynin de markaas waxaa waye system kale loo gudbaya laakiin runta hala tijaabiyo inta la tijaabiya laga hor imaana hadii ilaha yidhahda hadda halkaasaan joognaa meel fiican baa jooga wadankii nabad ku socdaa lala socotaa oo intii waa nabad intii hore nabad wahayna nabad weeye intii kale oo koonfurta ahayna runtii aad iyo hadda ay nabad u tahay waataa de xamad loo raacayo Turkish Airways oo maalmo la tagayo waataa xeeb ka dhigo goor lagu ciyaarayo waa la socotaan bay la tahay marka inta kale sidoo kale nabad bay noqon doona insha Allah ilaahay waqti aan dheerin waa huma waqti aan dheerin Soomaaliya ay soo laaban doonto nabad noqon doonto dowlad baan leenahay taam ah oo ku meel gaar ahayn oo la aqoonsan yahay ayaan maanta leenahay waxa way marka wada ugu fahmiyay xagga kalkan ka aadayna xagga waa socona waxaa jirta bixin la yiraahdo in badan ka hadlay waa important very important ay tahay waxa la it's all about institutions dowladnimadu kama soo harko haykalka dowladnimadu waa institutions leer haddaan institution lahayn dowlad ma marka waxaa dowladda cusub runtii loo fadhiyaa jecelahay ay waqti badan gelin doonto waxa weeye in la dhiso haykalka dowladda institutions in la dhiso waxaa naga dumay institutions ay ahaayeen ayaga isku hayay Soomaalida waxaa la yiraahdaa بس واحد في حاجة the 10 of political leaders إن يعني political leader كاي وضع اسم الداعي معنا موافق له ولا صوتان إيتري كنت صراحة لا تكون الدولة صوما برامج كانوا مركز تيجي ماري مونت بيصير وين يروم واتعرض لله هاي وتجي يا برامج من غضور لكن كنت الدولة ده صوما تو يحكوا كنت صار إيتري هذا إيتري الدولة تشتوي السوشيال سكيل ونسي فتحوي basic foundation السوشيال framework شغال إلى أنا بقى تنكا سكول طريقة الجوعي ما توافق ما حتى واحد حتى يعني كل فردين فصل حتى نوع بيها مرتين أمريكا كاهي وحمد بينك جورج بوش غير تصنع كي يعني كي تنبي إنك نفع عنه كاو بس عنا معي لكن جورج بوش جونيور إنه كنا من أمريكا وده كان دوك وحكينا institutions كاس بعد نيك قف مركب عنا موافق يعني سياسة يسون حتى عنا قصودين يسون مركب حوي برنامج باتشرا institutions باتشرا think tanks baa marka wadanka wuxuu yeelanayaa foundation oo ku shaqeeyo marka ninkaas joogitaankiisa iyo shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisu sometimes of course leadership ku micno badan bay sameeysaa xabay dadbasha oo waa loo baahan yahay qof inuu good leader yahay laakiin waxa ka muhiimsan waxa weeye inaad leedahay asaas dowladnimo institutions iyo hay'ad dowladnimo inuu ku dhisan yahay taas waa number 1 marka inaad taahelo cayilino fadhiso waxa loo baahan yahay talaba Soomaaliya waa burburtay infrastructure waa burburay socotaan dibadda ku dhacday adduunku maanta runtii waa loo soo jeedaa goodwill waxa la yiraahdaa goodwill yani ayaa adduunku markaan tagay September UN-ka wadanka Soomaaliya markay waxa noqoto focus adduunka dhan baa eegay marka Bhutan ku imaanay kuleeyay wax fiican baad qabateen marka xaway burka wilka inaan ka faa'iidsanaado isfaan uga faa'iidsano كان شغل يصير ذاك يصير أنا واحد يصير أكاني ويوصل حد يقول لي وقت أنا فاسكيل على الله بعيا سويت حوالي وضن كان يدوم imagine يعني وضمان البلد كانوتي أنا وراء البلد ما هي كانوتي أنا روح كويس إسلام حتى سويت حوالي وضن تكسر ويا شرع كوسية يعني دقائق كوسية كنا بدقية سوسيال كوسية وحبر شخصية عافمات كوسية حاجة ليه waxaan xasuustaa waagi dad qaxooto ka xayay baa dad qaxooto soo maray oo family-ga marka gabadhankii meeshii qaxootiga oo qad laga siiyay markii waxa la soo siiyay lacag $2,400 wana meel la yiri $100 ka baahan ka saxan ku yiri thank you waxaan ku siiyay سيدنا ورنا رأيت الله لا يسوع وهاي
oo guriga meelaha ka soo yiri waxa weeye inaan runtii noqdo dad wanaagsan inaan ilaahay u mahadnaqno iyagana runtii aan ilaalino wadankooda karaamadooda sharaftooda inaan ilaalino tan kaa waxa weeye in dadka in wax la barto carruurtana wax la baro idinaa wax barataan waa ujeedaa waad ka qayb gasheen political lifekii social lifekii Sweden waa ka qayb gasheen laakiin sidoo kale in waxbarashada dadka sababta waxa weeye waxbarashada waa very important waxaa human capital adduunka wax bedelahay waa human capital waxa horumarka ku gaaran waa human capital wadamo waxaa jira wadan walba laguma qiimeeyo khayraadka uu leeyahay wadamada adduunka ugu khayraadka badan natural resourceska Africa iyo Latin America iyo Asia ayaa aad ugu fakirsan waxa weeye marka human capital is very important Zaire and Congo ala socotaan oo 60 milyan oo qof baa ku nool GDP gross domestic product sanadka waxay soo saaraan qiimahooda waa 2 milyan Hong Kong hal magaalo kaliya ah oo dhagax madow ah sanadka waxay soo saartaa 300 bilyan oo dollar 7 milyan bar baa ku nool 7 milyan iyo bar waxay soo saaraan oo dhaqaale haysan oo resource lahayn oo yani aan lahayn macaadin oo gas lahayn waxaan ka wadaagna Soomaaliya qadinta waa dhici kartaa 300 bilyan oo dollar wadanka saddexaad ama labaad ugu weyn Afrikana wala teen Zaire oo natural resource ku salahay adduunka ay jireen 2 bilyan oo soo saarsan marka maxaa kale difference ku aqoonta waa garashada marka human capital kaasi inaanu sameeyno wadankiina aan ku celino waa very important human capital waxa weeye waxa u celinaysaa kuwii ku leeyahay kulli badan anaga naga mid shirka yar ma garanayo laakiin inta aniga ilaa kama ugu dhow iyo wixii la mid yahay waa lagu leeyahay Soomaaliya anigu markaan joogay weligay hal maalin lacag waxbarasho ka bixin waa dhici kartaa way dhici kartaa in aan textbook gato iyo dharkay baa odayaal soo koriyay soo geli jiray laakiin waliba tuushin ma bixin Soomaaliya jaamacadda markaan bixin aan gelaynay aan Soomaaliya ka dhiganay waxaan lahaa chief iyo cunno iyo pocket money هذا مركي أن صوم كصوم حاشقة ديالها imagine أنا مركو بس يجوا ولي مركز هذا scholarship يسوسي فضلك يسوسي مركز أنت هذان هلاي حاول تجريه والكسر الصومالي تعالى يقبل كسر الصومالي يا رب كشفيا إذا رأيك كشف صحوي أريك مركز أنا ونظري قيبت إن شاء الله ودلالية ورجيني إن ودك يستدروا ذلك الصومالي وبان مركز statistics أكتوا حوالي أقول يعني مساعد الصومالي ما تسكول الشدرة كدريت مرتو على الرجال الجديدة في الفريق عرفت محمد صلى الله عليه وسلم شو حوالي نوع على صحة سنة كم في قال مركز أنا كنت دارلو إن رتي أقول كان علنو وطن كان وحنا نفرق عن ترنو ما تختاروا financial contributions كنا نقول له وأنتوا حوالي remittance كسوالي الوعي يعني وحصوصات وطن كبوكي وصلنا وياه 1/3 of our GDP وكيما هذا remittance كتعاك عن وكيما هذا لكن عاد هذا معنا صوته إذا كان درس فوق عشان ندري دونا بس ما بين لنا يدري أبغى كارلوس أو ريتا كارلوس يا أوكي مركب waxaan rajeynayaa marka sidoo kale waxa ugu wanaagsan oo deegaanka taan waxa weeye in kastoo aad moodaan waxa bararka Soomaaliyeed waxa weeye wadanka waxa ka heshay exposure dimuqraasiyad badan Soomaaliya volunteerism badan waa dooda ya yani waxa aragteen wanaagsan ya geey ana waxa leeyahay dabacada wixii xagga aan ku haynay baalkan keenna laakiin wixii ficnaa halkaan ku aragnay xagga ma geey هذا هو سنتين سلويتي النبي ولا تنبلينا. Thanks so much.
Thank you very much. Khayr Allah kusiiyo. Waxay fadhiya waa ka xumaa markuu horeysa protocol ma aha. Ra'iisul wasaaraha oo hadlay inaan ka daba hadlo. Laakiin waxaan kaga cudur daaranayaa kelmado aan ku lahaa waan ka soo daahay anoo shir kala aaday awoodeed. magacayga waxaa la yidhahdaa Dr. Maxamed Khaliil Jaamac waxaan ka mid ahay 6 secretary-gii title-keyguna waxa weeye xogeyaha guud ahna xiriirka caalamiga ah Ahlusunna wal Jamaaca wax badan baan aniga ra'iisul wasaaruhu meel wada joognay shirar badan oo wada galnay inta aanan ducayn waxaa horta laga codsaday inaan duceeyo laakiin inta aanan ducaynin waxaan rabaa inaad igu dulqaadataan laba qodob inaan ku noqdo keliya qodob waa qodob roadmap-ka oo aan saddex u qaybin doono qodobna waa qodob shakhsiyadiisa iyo shaqadii uu qabtay ka mid ah oo anigu xaadir ka ahaa roadmap-ka haddaan ka bilaabo wuxuu idiin sheegay in 6 sano ay ku baxday 50 milyan diyaarinta dastuurka 20 abriil isagoo dhammaystiran ay la wareegeen 20 abriil ka hor bay la wareegeen isagoo weli dhammaystirnay 12 abriil haddaanan qaldanayn Addis Ababa ay kala soo wareegeen mana aysan weydiin cid lacagta bixisay su'aashii ay weydiin markii looga jawaabay Afrika qaadan wuxuu sameeyay asaga iyo xukuumaddiisu urur guddi la yiraahdo guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta dastuurka qabyo qoraalka kaasoo soo diyaariyay ilaa 20 abriil juhdi badanna ku baxshay oo signatories ka mid yahay horta hadduusan asaga ilaahay ku aadin ma dhacdeen labo roadmap process wuxuu ku ekaa 20 Agost waa very important in ogaataan macna darro meel muusan joogin wuxuu isku dayay asa mas'uuliyad inuu plan B sameeyo laakiin caalamku kama uusan aqbalin waxaa ugu dambeysay 3 Agost markii aan isugu tagnay maalintii ugu dambeysay shirkii roadmap signatories-ka ee lagu go'aansanayay inaan waqtiga dib looga dhicin waxaa nala kulantay Hillary Clinton 5 nin oo kaleeto oo aniga ninkii matalayay qoboskayga matalayay uu ku jiray way aamuseen hadalka markay tiri ninka ku dhiirraday waa isagoo yiri annagu waxaan u baahanahay hadday dhici weysina 20 wax samayno maxaa inoo xala waxaan haysanaa plan B ma nagu aqbalaysaa she said no waa ku dadaalaynaa buu yidhi ilaahay noogama soo qaadin anaguna ilaahay waa leenahay idinkuna waa leeyihin ilaahayna geesnimadii uu geliyey ee uu kula baxay badbaado qaran waa u aqbalay badbaado qaran buu ku noqday isla roadmap-ka markaa ku noqdo federalism-ka qaabka ugu sharaxay waa ku maasan yahay aad buu ku maasan yahay doodo badan iyo dhibaato badan baa naga dhex martay federalism-ka waxaa ka mid ah signatories-ka ninba ujeedu lahaa waxaan aad ujeedada fikirka federalism-kana waa lagu kala qaldamay waxaanu ku dadaalnay kuna guulaysanay ilaha maanta iskale isaga iyo tiimkiisuna ay fikirka lahaayeen inaanan gudagelin waxna ku darin in federalism-ka aanu annagu niraahno dowladuna intaasay leedahay hebel intaasay leedahay una dhaafno xildhibaanada cusub ee isagu qayb ka yahay cabdullaahi xaaji dayidna qayb ka yahay oo ay tahay shaqay u taabsadu idin sheeg waana runtiis tan saddexaad waxaan maqlayaa markaan soo galaayo raalliha iga ahaado ninkii hadalkaa yidhi qaatimo state cabdiweli waxba uma qaban in been laysu sheega maaha cabdiweli waa ninkii ku dooday qaatimo state dadka qaatimo state inay soo wada doortaan 8 xubnood laba maalin bay nagu qaadatay isaga iyo farwala keliya inaan heshiisiino hortaydu fadhiyaan marka sheegaya been daahir khaliif iyo farwala isku dhinaca iyo isagoo keligiisa waxa aad u taagneed inaad sheegtaa muhiima wuxuu idiin sheegay dadku inuu baahan yahay institution oo qodobka labaad roadmap halkaasnaan uga baxo institutionka absolutely waa sax in loo baahan yahay haddaan institution la dhisin inaadan dowlad noqonaynin laakiin waa inuu qofku ka dhaadhacsan yahay sida isagu uga dhaadhacsan tahay inaad adigu institutionka leedahay for one thing asaga way ka dhaadhacsan tahay alla hadaaye waa ninka keliya liderka Soomaaliya ee aan arkay institutionka uu leeyahay inay ka dhaadhacsan tahay shirkii Roma markaan isugu tagnay waxaa sankana laga geliyay waxa la yiraahdo joint financial management board oo ka mid ahaa waxyaalihii ku yaalay white paperska oo hadda idinkaga sheekeynayay annagu awooda ku diidna ma lahayn ahlusunna wal jamaa awooda ma leh puntland ma leh galmudug ma leh cid kalena ma leh awooda cidda keliya waxay executive committee dowladda TFG-ga isagaa madax u ah wuxuu yidhi may qaadana maayo waxaan aad uga xumahay dowladda maanta joogtaa inay qaadatay iyadoo ka fiirsan kuna dhexdhacda
ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan wadada toosana taayga saaro insha allah allah hadaayo cabdiweli waxa weeye dadaal iyo juhdi ay isaga iyo tiimkiisa galeen annaguna aanu runtii xilliga aan joognay lugooyina aan u geysano qaybta iyada lugooya u geysatay been sheegi maayo ayaguna dhinacooda lugooyadu waa ka socotay dowladdu dhinacay doontaa noqotay laakiin xukuumaddan waxay ahayd xukuumad ka saadisan ka aqoon badan maanta transparent oo dadka u dhaxayso qolo walba ay ku jirto waxaan ka xumahay inaanay wadadii ay faleen horta ilaahay kama dhigo mid khasaarta dadaalkii tirada badnaa ay soo sameeyeen xukuumaddu waqti hore maanta haysataa weli xilli aan uga sheegna malaka waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan kana tala qaataan xukuumaddii badbaado qaran iskuna dayaan xukuumadda maanta jirta inay ka dhigaan mid lamida ama u tayada uma helayaan kolay tayadeede dadkoo dhanna soo xulaan haddaan isku dayo inaan shaksiyadiisa ka faalloodo ama shaqooyinka soo qabtayna waxay la tahay waa caajisteen maanta dhan taagnadeed ma ka sheekayn karaayo waqti badan bay qaadanaysaa ugu dambayn marka ilaahay waxaan ku rajaynayaa dadaalkii uu soo qabtay horta inuusan ka caajisin waxaa jirtay buugaan qoray 1986 la yidhaahdo harajo dhigin horta qofku marka uu qordo wuu daalaa marka uu daalana wuu xortoodaa marka uu xortoodana uu rajo dhigaa macnaa wuxuu is yidhahdaa iska dhaaf waxaana daba socon kartid horta cabdilla waxaa ku leeyahay waad soo daashay waad xortootay aad baad usoo dhibaatay harajo dhigin weli murdanku waa ka horeeyaa ahlusunnana waa ku garab taagantahay wadana waa ku garab taagantahay waan rajaynaynaa garabkii aad la siinaysay ama fikirka aad ku fikiraysay inay ahlusunna wal jamaaca tahay rool wanaagsan tan iyo tan ka dambaysana inay geli doonto dadka muhiimkana aan laga tegin annaga diaasbarada laba talo horta hadal muhiim uu idiin sheegay maaha inaan anigu ku celiyo laakiin waxaa idin leeyahay waddanka haddii aydan waxba taraynin dabka socda basiina ku shubinina isku daya inaad idinka isoo dhistaan wanaagga halkaa yaalla markaad awoodi kartaan xabaari kartaan aad waddanka geysaan idinkoon diyaar ahayn ha teginan intaasaan idin leeyahay idinkoon diyaar ahayn ha teginina isu diyaariya sida cabdiweli qalbiyan jismiyan iyo maskaxiyanba annagoo diyaarsan aan waddanka ku laabanno fahamsanna waddankaan inuu waddankaga yahay ilaahay dembigeena iyo dembiga walaalkeen ha dhaafo tawfiiqda tooda toosan ilaahay hana waafajiyo kuwa wadada saxda ah ilaahay gacantooda mar walba ku rida ilaaha naga dhigo waddanka sidii badbaado qaran cabdiweli ilaahay ugu guuleeyey annagana ilaahay ha noogu guuleeyey inaan wax ka qabanno waddanka dadku wax ka qabta ka noqonno ama asaga ku taageernaa ama annagu noqonaya kuwii gacanta ku qaban lahaa الله يسوك يا عبد كل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawadayaal intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaarka ah ee lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Dr. Cabdiweli Gaas waxaana barnaamijka aad kala socoteen stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden anigoo buuqaasa ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay inta aan barnaamijkan oo kale aynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad